بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارته وذه نجدك يسني ساي كسر دوا ذا ورك الظهر نمو الريديو هرجيسة قط بدها وركه وقدر كرهن له مدحوينها جمهورية الصومالي لان موسى بيحي عبدها أيامان توريك تم مدحوينكم مقابيه قدميك حجين كجدك قندراس يد قرن كا إيه الصومالي لان مبنياش أقولها جورت الصومالي لان أيامان تضوض كي يشيع الرمها معدن تي تمرت إيه دلكا يجو أو مسؤولين تشرك ذاها الليل كوسوتشي إن أي حركها كرن تدا أي بلشدا أي كإلاليان لنك كرنها مدنياش أقولها وكيل ذا الصومالي لان أيامان تلوق بيا حركة للدجال لنك تهريب ك إيسو سارست الشي دلكا كمشن كمامل وناج الصومالي لان أي أبل مريي سيديد إيا اللباطن شقالئة وها شقاليه أغوها والكرسانة سند كي تغي إلباد كون إيا كوبي اللباطن كا إيا كوميشن كاسي إدي مشادها دادك كو غيريو دير مشادها كسعودة دالك خساقستان أيا كوري إيا قو عقا عقيني سهدها اللباب بقل إيا شن إيا اللباطن قوفواي سقال إيا طبان كميد آهي أي عيدة مدى دالك سيايهين حلبان كترسان قولها بارلمان كي دلك إيران أي شيء إن إيران إيه سعودي عربية أي سكود يارين يعني إن أي ديب أفران سفاردها اللبداسي دل رئيس الوزارة دلك نيوزيلان أي وحي شيكتي إن قرحي فلكانها ها إكرد عي دلكاسي شلي ووحي لأوغيستي عاصمة دلكاسي يزيغو تلمامي إن آني شرين وحد دمشاها أو كرد شي فلكانها سي أخيار تندقي سني سايقواس واقار كميدا قدبدا ورركها تنوركيو فيتسن warka dalka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtay madaxweynaha ku magacaabay gudoomiye ku xigeenka gudiga qandaraasyada qaranka ee Soomaaliland wareegtada oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soona Gaadhi xafiiska wararka ee wakaaladda wararka Soomaaliland ee Soola ayaa u dhignay sidan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa wareegtay madaxweynaha uu ku magacaabay gudoomiye ku xigeenka gudiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland marku arkay qodobka 9aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland marku arkay aqoontiisa kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa marku arkay qodobka 18aad iyo qodobka 22aad ee xeerka gudiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland marku sameeyay la tashi waxa uu go'aamiyay in Cabdi Aziz Maxamed Haashim Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta oo haado gudoomiye ku xigeenka gudiga qandaraasyada qaranka ee Soomaaliland mudanayaasha golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa maanta dooda ka yeeshay arrimaha macdanta iyo tamarta ee dalka iyagoo mas'uuliyiinta shirkadaha leerka u soo jeediyay in leerka korontada ay bulshada ay ka ilaaliyaan fadhigii maanta ee golaha guurtida Soomaaliland uu shirgudoomiyay gudoomiyaha golahaasi Saleeba Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxa ay doodooda ay kaga warameen arrimaha tamarta ee dalka iyagoo si gaar ah u tilmaamay in xarkaha dabka korontada ee dalku ay khatar ay ku yihiin bulshada isla mar ahaantaana ay mudan tahay in laga badbaadiyo dadka dhibaatooyinka ay geysan karaan xadkaasi mudanyaashu geesta kale waxay soo jeediyeen in laga feejignaado tamarta cad in laga faa'iideysto tamarta cadceeda oo ay sheegeen in ay ka waxyeelo yar tahay isla markaana ay ka jaban tahay korontada laga dhaliyo korontada dhinaca kale naha mudanyaasha golaha guurtida Soomaaliland waxa ay dood ay ka yeesheen arrimaha macdanta ee wadanka iyagoo oo doodaasi faahfaahin kaga bixiyay in dhulka xukuumadu ay mas'uul ay ka tahay isla markaana aanay shacabku ku sheegan karin ee uu yahay mid ummada oo dhan oo ka dhaxeeya gaar ahaan meelaha la tuunsan yahay in khayraad uu ku jiro dhanka kale mudanayaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa maanta loo qeybiyay xeerka la dagaalanka taariibka iyo soo saarista shidaalka fadhigii maanta ee golaha wakiilada Soomaaliland oo shirgudoomiyay gudoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa loo qeybiyay xeerka la dagaalanka taariibka iyo ka ganacsiga dadka iyo xeer kale oo shahaminta iyo soo saarista shidaalka ugu horeeyna gudoomiyaha gudi hoosaadka gudiga arrimaha bulshada amniga iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada Axmed Nuur Kurunje faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha ku jira xeerka waxa uu sheegay in ay faa'iido weyn u leedahay bulshada iyo qaranka isagoo tilmaamay in la dagaalanka taariibka iyo ka ganacsiga dadku ay tahay masiibo qoys walba taabatay loona baahan yahay in xeer adag oo lagu xakameeyo laga soo saaro gabagabadiina gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ku wargeliyay mudanayaasha in ay soo akhriyaan xeerka la dagaalanka taariibka iyo ka ganacsiga dadka ee horyaala golaha sidoo kale waxa uu ku wargeliyay mudanayaasha in ay maalinta bari ah ay
u qaadi doonaan codad gacantaaga si loo meel mariyo xeerkaasi oo ka soo noqday golaha guurtida Soomaaliland oo waxa ka beddel lagu sameeyay Komishanka maamul wanaagga ee Soomaaliland ayaa abaal mariyay 82 shaqaale oo ahaa shaqaalihii ugu hawlkarsanaa sanadkii tagay ee 2022 ee komishankaasi munaasibada abaalmarinta oo ay soo qaban qaabisay madaxa ka socotay hay'adda iyo wasaaradaha dawladda ayaa ugu horeyn waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha waaxda cududda shaqaalaha ee komishanka maamul wanaagga Soomaaliland Marwo Khadra oo sheegtay in ay maanta abaalmarinayaan shaqaalihii ugu shaqada fiicnaa ee sanadkii hore iyadoo sheegtay in farxad weyn ay u tahay waxa ahaan in ay hawshan lagu dhiirigeliyo shaqaalaha waxaana xusday in sanad kasta ay qabtaan oo sidan oo kale ay u abaalmariyaan shaqaalaha hawlkarka muujiyay agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaag ee Soomaaliland Marwo Fadhxi iyo Maxamed Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha komishanka maamul wanaag ee Soomaaliland Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa sheegay in shaqaalaha la abaalmariyay ay mutaysteen isla barahantaasina ay muhiim tahay in laga abaalmariyo shaqaalaha tacabka iyo dadaalka ay geliyeen qaranka iyo bulshada ay u shaqeynayaan waxana ay tilmaameen in markasta ay dhiri gelinayaan qof kasta oo shaqaale ah oo ka tirsan commissionka oo qabta shaqadii loo eegmaday iyadoo ugu baaqayna shaqaalaha kale in ay iyaguna ay dadaal dheeri ah ay geliyaan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen abaalmarinta sanadka ee commissionka maamul wanaaga Soomaaliland Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliland Dr. Cabdiwali Zofi Jibriil gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Khalid Jaamac Qodax agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Dhaqanka iyo Wacyigelinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dawladda Cumar Iid Qulumba ayaa iyaguna sheegay in markasta ay mudan yihiin in la abaalmariyo shaqaalaha ugu dadaalka badan ee ka soo baxay shaqadii loo igmaday waxaana ay tilmaameen in shaqaaluhu ay yihiin cududa gaarsiin karta yoolka komishanka maamul wanaaga in la qiciye iyo halkaasii sidaasi awgeedna ay mar walba waajib tahay in nafsad ahaan la dhiri geliyo shaqaalaha si ay u sii wadaan dadaalka iyo kartida shaqada kooxda gaashaan star ee magaalada laascaanooda ayaa waxa ay ka qayb gashay tartankii horyaalka kooxaha Soomaaliland waxana casho sharaf iyo soo dhaweyn lagu sameeyay magaalada laascaanooda Xafladdaasi oo lagu qabtay hotel Casura ayaa waxaa ka qayb galay soo qaban qaabisay carwada Hilaal ee magaalada Laascaanood waxana halkaasii ka hadlay maamulka carwada Hilaal oo sheegay in ujeedada casho sharafto in ay tahay dhiirigelin iyo maamuus loo sameeyo dhalinyarada iyo ciyaartoyga gobolka Xamdi Axmed Saalax oo ka mid ah ganacsatada magaalada Laascaanood iyo xubno kale oo ganacsata oo ka qayb galay casho sharafta ayaa dhamaantood ku amaanay kooxda ciyaar wanaaga iyo akhlaaq wanaagii ay ka muujiyeen garoonka muddadii ay ku jireen tartanka gabagabadiina waxaa halkaasii hadallo mahadcelin ah ka soo jeediyay qaar ka mid ah ciyaartoyada iyo maamulka kooxda gaashaan star oo sheegay in ay u mahadcelinayaan cid kasta oo soo dhaweysay amaba ka mid ah taageerayaasha kooxda gaashaan star ee magaalada Laascaanood warkaasina waxa uu ka soconayaa radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland wararka dibadda Dimashada haddii ku geeriyooday rabshadaha ka soconaya dalka Khasakhistan ayaa kordhay iyadoo cagacagaynaysa hadda 225 qof oo ay 19 ka mid ah ahaayeen ciidamada dalkaasi madaxa dacwada oogista ee xafiiska xeer ilaaliyaha ee dalkaasi ayaa sheegay in rabshadahani ay ahaayeen kuwii ugu dhimashada badnaa ee soo mara dalkaasi kadib taariikhdii Soofiyeetiga xafiiska xeer ilaalinta ayaa intaasi raaciyay in meydadka lagu keydiyay cisbitaalada dalkaasi oo dhan warbixintan ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta dalkaasi Khasakhistan ayaa sidoo oo kale lagu sheegay in tirada dadka dhintay ay ku jiraan shacab rayid ah iyo burcad hubaysan oo ay dileen ciidamada ammaanku waxaana intaasi ay raaciyeen in dhimashadu intaasi haatan ay ka badan karto xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalka Iran ayaa sheegay in Iran iyo Sacuudigu ay isu diyaarinayaan in ay dib u furaan safaaradaha labadaasi dal wadahadalada diblomaasiyadeed ayaa isu socday Tehran iyo Riyadh tan iyo sanadkii hore kuwaasi oo lagu soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labadaasi dal Jaliil oo ahaa xubin ka tirsan guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka
si ee baarlamaanka Iran ayaa sheegay in 6 sano kadib markii xiriirka siyaasadeed ee u dhaxeeya labada dal uu go'ay ayay dib u soo celiyeen labada dal ee culka ahaan jiray ee Saudi Arabia iyo Iran xiriirkoodii diblomaasiyadeed waxana uu sheegay in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal uu socdo si tartiib ah xildhibaan kan ayaa warkan oo qoraal ah ku baahiyay bogga Twitter-ka isagoo intaasii raaciyay in labada dhinacba laga wado sidii loogu soo celin lahaa xiriirkaasi siyaasadeed ee go'ay si wanaagsan dowladda Jamaica ayaa xidhay senator hore oo Haiti u dhashay kaasi oo si weyn loola xiriirinayo dilkii madaxweynihii Haiti Jovenel Moïse afayeenka ciidamada qaranka ee dalkaasi Jamaica Mr. Dennis Brockes ayaa sheegay in la xiray kadib markii ay soo baxeen tuhuna la xiriiray dilkaasi Mr. Mays ayaa la toogtay 7 Julay ee sanadkii hore waxaana toogtay rag hubaysan oo weerar ku qaaday hoygii uu ka deganaa caasimadda dalkaasi Mr. Boris ayaa waxa uu ka gaabsaday in uu ka hadlo inay xiriireen ninkan kadib markii uu codsi uga yimi laanta dambi baarista Mareykanka FBI ayda oo iyaduna baaritaan ka waday dilkaasi Ra'iisul Wasaaraha dalka New Zealand ayaa waxay sheegtay in qarixii fulkaanaha ahaa ee ka dhacay dalkaasi shalay uu waxyeelo u geystay caasimadda Tonga ee dalkaasi iyaga oo tilmaamay in aanay jirin wax dhimasho ah oo ka dhashay fulkaanahaasi Ra'iisul Wasaare Agenda ayaa waxay sheegtay in qaraxaasi ka dhashay fulkaanaha uu dhaliyay tsunami laakiin aanay jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay mashaqadaasi fulkaanaha iyo tsunami-da ayaa waxa fulkaanaha iyo tsunami-da wada socda ayaa waxay keeneen in ay go'aan xiriirkii internetka iyo telefoonada taasi oo keentay in isgaarsiintu ay ka go'do qaybo badan oo ka mid ah magaalada caasimada isla markaasina lala xiriiri kari waayo qaar ka mid ah bulshada oo go'doonsana warkii duhur remote kala socoteen radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland khiyaarta hawada naga dhageysanaysay waa naga intaasi